تاليها عيد مدى بوليس كتموريد سومالي لان سر يقوتم محمد آدن سقرد دباقالو مالميه يقودن بيي سفرك لدوان اسلامر كاسين اللحر يدوحوكو قالو نقشدا حالة عيد مدى بوليس كيدالكا كومراي قبلدك لدوان سومالي لان يمان تسو قاري مغالد برعو تاليها يا خطبة دناعي بدن تابان يسو حووشي دي عيد مدى بوليس كلدوان كهول قلم مغالد برعو يسيدو كلتو سراكي شودا تاليها يا خطبة دي سنو قهرين تبو وحوكاها لي مهمد عيلاد هاي اللاكا عبسي يسيدو كلتو فعيدو ينك كلدوان اللاكا دحلو وحلورت يدو كدر داري يرين إلهي كبقان سبب طوعه حدانو قف كهرته وحو قف جيرانو قكرا مركو إلهي كعبسو مركاسا اللي أميني كرا مركاسا دفون تشيني كرتا مركاسا عادي لفتا دو بركوبي كرتا حتى أمد مركاسا شقادان لغو ديري ayay qaban karta qofka daaru salaad tukan qof jira ma ama jicelo ama nircaw halkan xataa dad fadhida daaru tukan qofka bilaadmiga waxa laga doonayaa kelmadda ugu wanaagsan ee saakay doon karaan waa taa hadaan idaa mushaharka uu saddex laamo waxa ka wanaagsan oo idaa war salaad tukan wa kelmadda qoray nabiga loo soo saaray cali salaatu salaam baa halka qaad kale oo mushkuul iska daayo qaad ka hada iska deesan qofku u degaya noloshaad way isbedelaysaa wixii oo dhan waa wax la ilaa soo dhaxteen way naga qaribayaan nolosha dhan iska daaya hadeeydan deenin saddexdi qodobaan wareegtida ka soo saaray ninka lagu qabto anuu maxkamad baa saaray sirreeyo guuto maxamed aadan saqadi daba galay taliyaha ciidamada booliska somaliland ayaa sidoo kale waxa uu faafayn ka bixiyay dadaal kala duwan isla markaasina lagu horumarinayo aqoonta ciidamada booliska taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay qaateen qorshe cusub isla markaasina wax laga qabanayo ciidanka booliska si ay u hagaagto shaqadoodu ciidanka booliska booliska xifoon buugaliya kelmadeeda aad u dhugta waxa laga yaabaa sanad kadib ama lix bilood kadib imika waxa laga yaabaa hadalkan in badan hore la yiraahdo waxba dhici waayeen waxa laga yaabaa sanad kadib in la yiraahdo wallahi barigi ragan kala hado oo qaar madax noqdaan qaar kulliyad loo diro qaar wax kale helaan qaar si kale u dalacaan qaar yaa laga yaabaa ciidankaas xifoon buugaliya xifoon isbeddel xifoon go'a kamida in horta la tababaro ciidankeena gebigiisa adoo gobolkaaga jooga dhammaantii ayaa 20 cisho hay'ad baynu arrinka la kaashanay waxa la yiraahdo human right training baa leena baraya bal horta boolis baynu nahay inaga booliska definitionkeedu waxa weeyaan adeegaha dadweynaha ama saaxiibka dadweynaha weey dadkuna waxay inoo qabaan inagoo dadku ay nala dadaalaan haddana different baynu dhaxaysaa telefoonka inagoo gobolkeena joogna metel imika wixii barbara iyo wixii ka xiga waxa la yiraahdo dheeraha la isku keenay laakiin inagoo gobol waxa la yiraahdo gobolkeena joogna ayaa la inoo imanayaa siinu dadkeena ula dhaqanno dadkeena horta siinu ula macaamilayna dadku si maxay xaq inoogu leeyahay siinu ula macaamil rag halka farfadhiya ayaa rag kaleba ciidamada oo dhana ninkii aan tababar soo hore soo gelinay basic training baa loo furay lix bilood baa dugsiyada la geeyay waa ninkii aan tababar hore soo gelin rag dhalinyarana waynu qoraynaa oo gobol uba laga qoraya kuwaan waynu tababarina ciidankan ku soo darayna waa rag yaryar baynu soo saarina taana strategic balan waxa la yiraa 5-year aamika la qoro la diyaariyo waa kamid hadalna maayo waxaan doonayaa inuu committee waxaan ku aynaan kamid dhaliyo arinta reform kiiban ka sheekeynaya ciidanku sidoo kale inuu soo bedelo marka ciidanku sidaa loo sameeyo waxa intaa dheer inaanu sacrifice gaar ahaan imika abril 19-keeda nin walaal halka fadhiya dress baan u keenay shaar iyo surwaal iyo kabo adag iyo koofiyad baan u keenay hadaan nool kala weyn isaga warheynaa oo ninka qofka deebu ku inta awoodeena taasuna waa mid kale waxa weeraan qaranku wuxuu amar ku bixiyay maayirada waanu sarki doonaa maayirka geysa waanu sarnay kalaas cadu sarki ceerga waanu sarnay burcaan waanu sarki inay maayiradu dhulina siiyaan haddaynu ciidamada qaranka ee booliska iyo militariga madaxweynuhu wuxuu anaa dhisiya si alla saan doonaa u dhiso qofka bini'aadmiga hadaan uu xigsan horumar ma samayn karo reformka waxaa ka mid ah in anigu miya ragga halkaa fadhiya wada garan maayo laakiin ninka la soo gudbiyo la yiraahdo ninkaas waxaas u mutaystay heerde inaan kor u qaado anuu aan dhiiri geliyo ninka halkaa fadhiya la yidhaahdo 1, 2, 3, 4, 5 la yidhaahdo waa dhiiri gelinaya booliis wanaagsan baa la doonayaa oo isbedela oo dadku ka dambeeyo dadkana dhowra iyagu oo maaragtay sharciga yaqaan oo maaragtay dhinac walba ka dhisa horta dhammaanteen booliis oo dhan ku ammaanaya oo khamriga si loola dagaalamay aad iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya marka waxaan doonayaa himila waxa aan sheegay waxa rabay inuu inshaalla 5 sannadood booliska rin isbedelo imika waxaanu wadnaa oonu qolo ku wada jiraa hay-adda dowladduna naga caawinaysaa
إن العيدان وريقة سبينو جهزة كالتا ليها يسودو كالتو سراكيشن كالدوان كوه لنا يسعودا الكيسا أيا وحاي كرمير إندين دين يحقو غالو نقاشاي كو تغين سلدقية دا كالدوان كويا لما غالد برعي كوهو الغالان عيدا مدى بوليسكو أرين تاحي سهله ee kormeerkan taliyaha ka dhalatay ayaa hayda in taliyuhu xabsiga ka sii daayay maxabiis kala duwan isla markaasina aan xarigooda loo marin si sharci ah wa Khalid Bakayle wararka fogaanka horta ee Star TV burco